بسم الله الرحمن الرحيم وهول كوينا الهو قباني حفلة دا سو لو انت مدحوينها الجمهوري دا فدرالكا محمد عبد الله فرماجو وهول كي عاوة دماشاتي عاوة نماهن وهبين دبهدو إلهي رهدو وحان إذي سو ديك دونا عيادو خرالي إدريسكا ساعدة حلقة مشعي كدعيش حتى نوحا وصول لويني كلمة ديارو يرقلين خران إيه هيل خران إيه خليه وين ربع دا خاقان وقال الله قرن عيو إيه مدرن خاقان صدو هكي خسو جيس هذا شعب كتر جماعي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسكرا فيتوريا سيبرا كاياشا جيس بعد ما نفتشو تين وتوا مهات إلهي ما انتو هالكم حاكودن صومالي هاي صومالي سيلا عوكيين وحي قادتين وحلا يراه الفيدرال واحد فيدرال كينو I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one. Central government of Somalia in a year of Mamulas, Global Somali, people of Somali Shibichi. Nikka dowlad dumiska yaqaan ee dowladda Soomaaliya aan rabin ee rabo in dowladdu mar walba dana gooni ka dhaxraadsanayo kaas maxaad leedahay taa waxa leeyahay waxa uu tahay qoladaana dheelada ku jirtay nabad iyo nolol diidan ee dacayada wado ee khabiirka ku shaqeynaya ee u bartay waadi isbaarada oo laga baxay kana maanta garmaatiyaan ay qabteen haday doonayaan xisbiga soo dhigtaan reer waan ka baxnay waxaanu nahay states maamula goboleedyo waxaanu nahay mujtamac soomaalimi ah waxaanu nahay qaran midoobay waxaan ku leeyahay qaan ugu dambeynta maxaa ku soo galanaysa maadaama laga codsaday barnaamijka waxaan ku soo gabaabweynayaa dhalinyarada loo baahan yahay inay soo dhigato dhalinyarada inay gacan isqabsato dhalinyarada iyada weeye nabadii nala shaqeeyay iyada loo baahan yahay ama sidaa badan qaan I'm going to go to the next one. Thank you.
xaflada tan lagu soo dhaweynayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo madaxweynayaasha gobolada arintaas waa arrin adag waa arrin inuu nin matoos ka bixi karin culus adiga magacaaga شهيد وقت السجن الله يولها من السودوينتا وفديا مساك كفا على أبله عدي ما مر له هاي أدخل أقل من هاي وهذين كالصقع بادين لي إبراهيم شيء وحنا سنة كتوش عمي إلا فرطو ما دام جالي دي السفارة والسوالي وحنا بحي وحنا براضي وحنا بحسن عشقاد وحنا بحسن تلويتوني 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 بشرط بلاد siyaasiyaha hadda xilka gudoomiyaha ahna xiyeenka koobaad mudan maad way tan eagle maadaama aan la hadlay afayankii ururka waxaan ka rabaa ee jaaliyadda soomaaliyeed waxaa jira jaaliyado badan ee soomaaliyeed mudan hayga tagin mudan jaaliyado badan ee soomaaliyeed ka kala imaanaya european 28 waddan oo yurub waxaa ku hadlay magaca jaaliyadaha jaaliyadda belgium ku hadlayso adiga oo ah halankaas xiriiriyaha jaaliyadda ma jirtaa waxa ku qorshaysan waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha mudana mahad waa siyaahayaha guddoomiyaha xilka ahna ku-xigeenka jaaliyadda soomaaliyeed xarunta midooda yurub brussels mudana mahad waa nin rugu cadaaye waa nin aad boqolkii boqol soomaalinimada ugu fog tahay si aad ummadda kale isugu fogeyn mudana mahad welcome soo dhawo mudana gudoom waxaa lagu haystaa magaca guddoomiyaasha magaca jaaliyadaha soomaaliyeed ee qurbaha yaa ku hadlaya habeenka habeen dambaha waxbartiga yahay dowladda aa
فرق المفروض تبقى جامعه معاك مدرسه كلها مرايه المفروض كلها مش العارضه مرايه وهي هتعمل كده مرايه فرق عامل متهدي الله يمنع هاي بروفو اللي كنت يسوي انت لو انت رجعت على دي هو شخص ما عايز كده ما بقدر اعمل اي حاجه لكن بروفو جاي دول انت صار في ساعه هو شخص ما عندك ان شاء الله في تشاليت ده ما تشاليت ان شاء الله انا مش بعرف والله وانا يا باهيب اعمل ان شاء الله انا ما استمر انا قدامي اقول يا نور انا شبك سي هاي good success aray isoo ka waxa ino martiya ino joogay habeenka xalay caawo radio halgan madaxa guud ee radio halgan yurb hada caawo ku sugan yahay hoolka shirka lagu qabanayo habeen dambo welcome soo dhaw badan aanu waxaan salaam tahay mr lucas okay shirkan waxa soo aaday madaxweynuhu jamhuuriyadda hoggaaminaya shirku waxa way hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Mr. Farmaajo shirku maxaad kala kulantay maxaas aragtay yaas la kulantay hamigaaga ka waran maxaad aragtay qaas lagu sheegay ma sha Allah aniga dhanka saxaafadda ka tirsanahay kulli saxaafadda leh waxay shaqadoodu yihiin way ku teen ka wareysi doon karaan way ku teen waxay sawir qaadi karaan way qaadeen marka ma sha Allah een mudana caano maadaama tahay madaxii raadiyo halgan shaqadaadu ay tahay heel qaran marba saxaafadda waxaa lagu xantaa saxaafaddu waa seefta labada afna marna waxay tibisaa wanaag marna waxay tibisaa xumo laakiin adigu mucaaradka dawladdu miska caadeystay ayaa tahay ma samaxaafid su'aal sim simbale su'aashu waa su'aal muhiim ah أنيقة حتى المعارف طرف نكتين المية هي المعارفة طرف نكتسدها دو كلان المية وقت انت انت اللي قوم بيسامع ما حاسة ما اللي سمتها لحظة يا لحظة وحيث اللي السنة هاي سبيبكي قصوكي مدن علي waxaan wareysanaa ya radio halgan wareysi aan ku socdo adigoo igu soo biirtay dhibaato ma jirto jazakallah waxaan wayahay hawshii aad qabaysay adoo shakiseen kaas waxa uu ahaay sahayaha laakiin horna ah usulka safaaradda mudan cali fakh een cali waraf ka baxay aan soo laabtay radio halgan iyo caanu caanu dad badan social media ka yihiin maanta kula kulmay boolki shirarkan hadda kula jiro xafladda ay ka dhacays maxaad ula laabanaysaa jarmal dowladdu maxaa hadda ka aragtay maxaas ka aaminsanay wallaahi dowladda maamul haddu jiro qaladaad waa jiraa dowladdu maamul goboleedyo sidiidan shalay dhacay iyo xalay dhacay marka kulli dadka mas-uuliyiinta soomaaliyeed ee dowladda loogu jiro meeshaan hadda madaxdii soomaaliya nin kastaba deegaan uu ka soo jeedo ama gobolka ka soo jeedo markuu joogo waxaa lagu waardiyaa qoryo waaweyn dabajaaxiin qoryo waaweyn lagu waardiyaa laakiin meesha dirdiimada taasina fadhilla gacmaha laysaastaa magaalada laysla wadeega wadadku mas-uuliyiinta marka xaquuqdaysidaan oo markii waddankooda waddankeenna hooyo ku noqdaan yurub ee imaadaan weliba brussels hataba noqdaan halkaas aduma see radio halgan mustar caley thank you